قار كميدا هاويانكا كسو تشيدا مغالادا بلي قبلي حرون تا قبل كهود ايا ماتا مدهارات سلمية واحي لهور يمادين حرون تا اقل كقولها وكيلة دا سومالي لان مدهارات كان ايا هاويانكا نواحي كقعبان ايا ندال نيرو ايا عقال وحر حران حكومة دا سومالي لان واسيدا هادا الكهور ديجينة ايا قوقو باقي مدحوينها سومالي لان يسيدو كلبا هادا قرصوركا انسيدك داقا حرية دا لوغو سو عليو دا نيرو تاسي وحانا ايقو ارماس قال لي هذا لدو دي كميدا وانو حران نهاي هبين لبا يطبان كي هبين نما ابانا نلو صوتات ايضا مدى ار ار يودا ايا نلو صوتات وحوا يوا ايضا مدى لها نما يهو چراي ساني ايه چه ها باو ساني ايه انجلوس كو سو چلاي حدا چه نعسان ايسان لولك عدو كو چوغي يورد چي دهورا تاقا ارورا ها چيرين ايضا مركا چيفه مقران ايسا وحوا يي ومركان لها كلف باي ويرر ايا ايضا قبضا قنام كلف باي ويرر يا ايضا ودا غنان او غنف كلا غخيداي واي غبا غبيانا غورتا ويلاشيني waxa weeyaan soomaaliyeen madaxweynaha aanu cabanayna kuwa ka hoose aanu cabanayna baarlamaanka aanu hortaagan aanu cabanayna wax soo bara ma sameeyneyno wax ma ama sameeyneyno arurtaanu ku in lahayn iskuulku waa fasax maana waayin wadooyinka maana gubi waayin sharafta ciidan u dhawrayna adaw bay leedahay soomaaliland oo goor walba inoo hanjaba waanu ka qajilay inaanu caruur ka haysano oanu shoobarayno aanu laamayada gubno oanu waddadana la hormaro ee caalamku in xaafadda heegankaanu nahay marka waanu ka qajilay hanala eego maanaan garan waayin inaanu geestayadu gubato waa gobolka hawd inay soo gubato maanu garan waayin dee hoosa naloo eego waanu ka qajilay ciidaan u dhimanay marka ayaad ku tuhmaysaan in xadhigga caruurta inay ka dambayso waxaan u tuhmaynaa oo ka dambeeya waxa weeye waa cabdilaahi fadal ayaa ka dambeeya oo waaye isaga caar aad yuuda noo dalbo isagaa saxeexay wax aliya wax caruurteedii lagu cadeeyey oo lagu hayo 12 bilood oo sidaana loo horkeenayna ma hayno alitii sidaa ila saqadhu dhintay janan aan tagay baan ku duceeyay aniga ayaan kula hadlaya naagtii dooratay kaligeed baan intaas sidaa u saatoosan janan aan danayn ku duceeyay janan aan tagay baan kugu duceeyay anidi soomaali la inoo dhamaan u sheegay iran baa igu qabsaday ee igu yiri maxaad ugu duceynaysaa hebel dooro way iga dhacdaan ku yiri 7 cisho gudahood baa lagu dhawaaqayaa dhagayso janankii aan tagay baa tahay ee tahay nagu soo hoos noqonay culimadeeda noo soo taadhay iyo caruurteedaad haysato faraha nooga qadada aad lagu ku eedaynayaa faraha nooga qaad waanu ku doorana waanu ku ducaynay faraha nooga qaad soomaaliland anagu waanu u dhimanay sharaftana waanu raacnaa faraha nooga qaada rag iyaga cadaalad darada iyo xaq darada ku xidhan hadday xaq ku xidhan yihiin way cadaalad ku xidhan yihiin hadday xaq ku xidhan yihiin cadaalad ku xidhan yihiin naloo sii daay hanaloo xukumo hadday xaq iyo cadaalad darada ku xidhan yihiin laloo xukumo waa nooga lahay 12 bilood adeer dambiilaha hadday iyo la xukumi lahaa dambiilayaal maaha naasi daaya naasi waxa taagan xildhibaan axmed diiriye nacna oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee soomaaliland ee mudana xildhibaan dadkani cabanaya waxay ka soo jeedaan deegaanka gobolka hawd oo dabcan qudhaadood ka soo jeedo haye xildhibaan balse ay wax u jiraan maxaa warkani kala socotaan cabanaya kooti waxba ka caban maayaan waa gobolkaygii waxay ka cabanayaan caruur yaryar oo sanad xidhnaa oo ay leeyihiin haddii maxkamadda aan loo geeyo xaqna wuu leeyihiin haddii maxkamadda la geeyna dee waxaa lagu helana hala xiro haddii kana la sii daayo intaas aan leena marka intaasay u yimaadeen taana dee waa kuwa dadweyne adduunyaha ogeysiinaya waxa weeyaan in haddii waxa lagu haysan la xiro haddii aan lagu haysan la sii daayo intaas xildhibaan adigu qudhaada deegaanka ka soo jeeda oo dadkani cabanaya deegaanka gobolka hawd ayay ka soo jeeda adiga dabcan laftaadana waxa ka soo jeeda deegaankaasi adigu maxaad kala socotaa cabashada hadda waxa dee anigu dee biliis miho baadami laakiin waxaan ka joogay kala socday in caruurtaasi iyo shiikhuba xidhan yihiin waxaan leenahay marka haddii wax lagu haystana ha la xidho haddii lagu haysana hal sii daayo oo hal suwan soo noqon ma sanadu baa imanka ayay imay baaris ku jirayaan marka taasan leenahay waa dadkii soo doorsay waa xaafadeedii waanu hadlayay xaqna waanu leeyahay geesta kale telefishanka star ayaa waxa isku dayay inuu la xidhiidho wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland hase ahaatee mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa noo xaqiijiyay in arrinkaasi gadaal ka hadli doonaan waa Cabdi Samad Ali Axmed telefishanka caalamiga star tv Hargeysa.